waxa dhaw furitaanka kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya kala fadhigan ayaa waxa baarlamaanka hor yaala shaqooyin badan oo ay ka mid tahay ansixinta hindi sharciyeedyada ka soo gudbay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya hadaba maxay tahay shaqooyinka looga fadhiyo baarlamaanka Soomaaliya in kala fadhigooda furmi doono ay qabtaan waxa su'aashaasi weydiinay Sultan Cabdiqaadir Cali Faarax baarlamaanka wax weyn baa looga fadhiyaa aad u weyn oo talaban baa looga fadhiyaa isla xisaabtan baa looga fadhiyaa halooga fadhiya hadii la ku reeyay ajendayaal asixin boqol ajendaha horta la dastuurka hor yaala wasaaradu arimaha ay soo gudbiyeen oo badan ba hor yaala een kun ajenda looga fadhiya laakiin waxa ay muuqata aragtideeda hadaan ka dhiibto een inaysan wax baan asixin doonin badal ma asixin doonaan waxaasa ku asixin doonin waxa waaye baarlamaanku siduu u galay hal gacan buu galay sida ka muuqata وهذا قعد ستورك أن كان الواحد أدبل الواحد قبي أنت هذا أن بروفيسور جواري حلك الله واقع هذا بعرما وكلا درا موبايل وكلا درا ميسج وكلا درا دون كل مشي يجين كل فرد وين ويا هذا وكل فرد يمر كسوا حد الآن لو قبي وكل فرد الواحد ولا كل ولا فرد الحرة هذا كتير كل فرد واحد الواحد ميسج دون كم أيضا ستورك قال كم ده هاي بيجي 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 marka waxaad moodaa xoolaha oo xukuumadii madaxweynihii baarlamaankii cadaaladii kulli hal gacan ku jiraan baad moodaa isoo gacan galeen marka hadii hal gacan wax soo galaana inay kala madax banaanayeen bay baasha ku fiican tahay wax weyn ma keeni doonaan badan oo la filayo ma keeni doonaan ugu bataan saddex afar qodobood oo wasaaruhu soo diyaariyeen waa ansixina waa oranaya laakiin isla xisaabtan maxaad ka qabatay wasiir walba in la yiraahdo هذا الماليات كنتي عشان ليك محاد كنتي أمني ومحاد كنتي كلاس ما لما إلك ما عندهم تاجر لهم اللي بعنا ده برلمان كصومالي فسح كسول أبتي كلا فرجو ده فرمي دهنا ويا وح برلمان كهوريا أي كده دهنا هند الشرعية ده هري لوجسو قد بي هوريا لبرلمان كيو إن أي كجدومان حكومة ده هند الشرعية ده عصب دوان أي أنصحيين اللي بعنا صديق ورفاء وكم ده قلها شعب ك أيان وديني برلمان ك وحلاقة فلان كروك الفريقان lama dhigi karo waxba lama qaban kala fadhi wuxuu ahaa oo runtii golaha shacabka uu dib maaragtay uu u doortay guddoomiye cusub marka guddoomiye hore ayaa motion golaha shacabka laga keenay marka waqti badan taas ayaa qaatay in haddana guddoomiye cusub la doorto marka runtii laakiin hadda indhaha shacabka soomaaliyeed dan hadda annagana soo eegayaan kala fadhiga afraad oo furmi doona sebtembar 10-keeda oo si wada jira ugu furmi doonaan labada gole sida la eelaamiyey aqalka sare iyo golaha shacabka runtii waxaana laga sugayaa inaan waxyaabo fara badan oo shuruuc ah oo miiska saaran ina maaragtay la keeno oo la dadargeliyo maalinta weyn inaan la socotmo guddiga joogtadan ka mid ahaa guddoonka golaha shacabka waa fariisanay jadwalkii ayaa la dejinayay marka runtii jadwal aada mashquul u ah oo shuruuc fara badan la keeni doono oo qaarna ay mareen akhrinta koowaad qaarna ay mareen akhrinta labaad qaarna ay mareen akhrinta saddexaad marka runtii waxaan dhihi karaa kala fadhiga afraad wuxuu noqon doonaa kala fadhi mashquula oo indhihii shacabka soomaaliyeed ayaana soo eegaya inaa mataqaanaa golihii shacabka uu dib ugu mashquulo sharci dejintii iyo xisaabtankii xukuumadda uu ku lahaa ayaa la rajeynayaa marka waxaan rajeynaynaa inuu noqdo mid aada iyo aada mataqaanaa u noqda mid ummadda soomaaliyeed ay farax geliya tusa hay-adihii dastuuriga hay-adii dhashay dhammaantood hay-adii sharci dejintana oo si wanaagsan u shaqeynaysa Sultan Cabdiqaadir Cali Faarax ayaa qaba in baarlamaanka Soomaaliya looga baahan yahay in waajibaadkiisa shaqo u guto islamarkaana uu ka madax banaanaado hay-adaha kale ee dowladda sida xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha laanada horta waa hal tiim arisku aragtay ama haa aanan fikir waa iska duwan kara laakiin hal tiim bay ayuu ku tirsan yihiin tiimkaasu waa sharci ilaaliye inay sharciga dowladda ilaalshaan wixii baxay wixii soo galay wixii dhiman waxa soo socda intaba inay ilaaliya ayaa laga rabaa waa inay ka digtoonaadaan inaysan ku milmin dowladda aysan ku milmin madaxtooyada aysan ku milmin wasaaradaha aysan ku milmin cadaaladda waa inay ilaalsadaan sharaftii loo soo doortay baarlamaanka sida adduunka baarlamaanka u qeexan yahay waa inay u qeexnaadaa oo ilaalsadaan sharaftooda iyo magacooda ilaalsadaan hadda laba sanaa ka tagtay labadii sanoo tagtay hadday usii socota laba sanaa waa hadda waa usoo socotaa labada sanoo soo socotaa hadday wax ka bedeli waayo waxay ku jiraan
ويبقى أفرت بلغة حتى شوكت أي قابك أي قصة عن حكبة دلوا يال محمد لا يا إنسان لا ما يسند ما يسندوني عبد الله محمد إبراهيم جوب جو مقدشو.